waa ku mahadsanyahay inuu ila socdo meel walba oo aan marayo, igalana socdo tiktok, asagana uu maanta qayb ka yahay baada tiktok ku gudbiso maasiijada. Aad ugu mahadsanyahay. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay tiktok igala socdaan. Marka tiktok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo. Marka sidaan dhan inay saameyn u leedahay xildhibaanada xataa ay member ka yihiin umaana leysan. Marka hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay xildhibaanadan inay kusoo biireen tiktok waa ku maadsanyahay. Cadoon ninka la yiraahdo ciidna si gaar ayuu ugu maadsanyahay inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno oo aan maaragta khawaarijta ka saareyno inuu kala socdo. Aad uu ugu maadsanyahay. Salmiye golaha sharafta leh waa mahadsan yihiin. Su-aalo dhowr ah ayaa la weydiiyey oo ay ugu horeeyaan miisaaniyadda oo inta badan lagu celceliyey. Arrinka miisaaniyadda horeyna waa uga hadlay, haddana waa ku celinayaa. Miisaaniyadda haddeer kuma jirto. Miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga haddeer kuma jirto, laakiin waa u gudbinay wasaaradda maaliyadda duruufo jira awgood revisionkan laguma darin. Laakiin waxaa noo qorsheysan inaan ku darno miisaaniyadda soo socota oo sanadlaha ah haddii ilaah yiraahdo. Lacagtuna lacag aad u tiro badan maahan, xaqiiqdii wax Soomaaliya iska bixin karto waay. Ahamiyadda uu u leeyahay ururkan marka la eego iyo madashaas inay Soomaali ka mid noqoto marka loo fiiriyo. Labadii kun iyo afartii cabdow su-aashu hadda ugu dambeysay oo uu keenay, aniga su-aashan ka jawaabayay waxay ahayd su-aal toosa oo ligu yiri dokumentigan maxaa loo keeni waayey 2014-kii. Wasiirkii iga horeeyey oo waqtigaas joogay iyo duruufaha haystay anigu ma garanayn, maadaama su-aal toosa ayahay oo nuqusaysay taariikh cayiman. Mas-uuliyadda waqtigaas aniga ma heyninaani, ma dhihin wasaaradda mas-uulka mahay. Marka waxaa rabaa iyadana sidaas in fasiraadeeda ay ahaato. Ugu dambeyn waxaan codsanaynaa in lanoo ansixiyo heshiiska. Wax weyn ummadda Soomaaliyeed u tari doonaa, wax weynna waa laga faa'iidi doonaa. Waxaan rabaa walaalkayga cabdow inaan kelimadiisii quruxda badneed uu halkan ka yiri aan idhaahdo, waa ku mahadsanyahay inuu ila socdo meel walba oo aan marayo, igalana socdo tiktok, asagana uu maanta qayb ka yahay baada tiktok ku gudbiso maasiijada. Aad ugu mahadsanyahay. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay tiktok igala socdaan. Marka tiktok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo. Marka sidaan dhan inay saameyn u leedahay xildhibaanada xataa ay member ka yihiin umaana leysan. Marka hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay xildhibaanadan inay kusoo biireen tiktok waa ku mahadsanyahay. Cadoon ninka la yiraahdo ciidna si gaar ayuu ugu mahadsanyahay inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno oo aan maaragta khawaarijta ka saareyno inuu kala socdo. Aad ugu mahadsanyahay. Salaamullaahi calaykum. Xildhibaanada sharafta leh, haddii ayaa la yiri wixii su-aalo la weydiiyo maaragta ha hagmarin. Baraawe keeskeedii dhibaa ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga iyo wadato maxkamadeedii ciidamada qalabka sida ayaan maaragta meesha gaarnay. Shaqooyin wanaagsan ayaa laga qabtay. Maxkamadda ayaa gacanta ku haysa ciidamada qalabka sida keysaska maxkamadaha ciidamada yaalaana fagaarayaasha ugama hadalno annaga dowlad ahaan lanooma ogola, waa naga mamnuuc. Sidaa daraaddeeda waa degan tahay maanta, xaaladeedana way fiican tahay. Muhiimaddu in xal la gaaray, shaqaaqadii dhacdayna baaritaan dhab ah iyo howlo ay ku socdaan. Intaas waaye saraakiishii wuxuu leeyahay dad ka qayb qaata ama maaragta xil hayaano ama yaysan haynin. Waxaa jira duruufo kalifa iyo dad markii dhibku uu dhaco kadib ka shaqeeya ama inay xalliyaan ama inay qayb ka noqdaan. Aniga waxaan ka hadlaynay ficilada noocaasoo kale markay ciidamadu ka dhacaan ama askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhib geysto ama loo geysto ama maaragta maamul goboleed ciidankiisa ka tirsanaado. Nooc walba oo ciidan marka laga hadlayo waxaa iska leh shaqadeeda maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka shaqeyso oo wixii dhibo ka dhaca fulintooda iyo xalintooda iyo maxkamadeentooda iyo shaqadeeda qabanta. Aniga waxaan ka hadalnay inaanan la siyaasadeyn feelasha ka dhaca ciidamada ama dhibaatooyinka ka dhaca ciidamadu, inaanan la siyaasadeyn oo loo daayo hay-adaha iskale.
وحقيقة إن لنا عكلي أي كإيمان أي صحارة ذكر الدواء وحن رجينا الحلبان هذا شرفت لكم سؤال شخص قبيني كقن عين هذا نوم هالسنتين وحن إذا كعد صنا يا عدو مسألة إذا كعد صدا وعين بارك قانت اللي تبغى هذا نوم هالسنتين بشار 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 شركة إزجارسين تسمتل وسكر لسي أذيع كافية بلاس كاسو أتكلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هذا مع عميل كشوب نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لس عطو تضبط دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوب هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لس عطو بقولي أفرت دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سدوا كلام عميل كشوب لب دولار أو هل لح جي بي أو أي لس عطو لب بقول إيو سديت دقيقة إيو بقول فرين قرالة كشوب شن دولار أو هل سدح حية تبان جي بي إيبر أو أي لسعته لح بقلو دقيقة يلاو بقلو فرين قرال هذا سيدو كلام عميل كشبو تبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون يلاو بقلو دقيقة إيو سدح بقل فرين قرال هذا كشبو لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لباكون إي أفر بقل أو دقيقة إيو سدح بقل اس ام اس سيدو كلام عميل كشبو كنتن دولار أو هل بقل يو كنتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيو سدح بقل اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقل أفر جيس شركة ده إزجارسين تسامتل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مثلا لسكو هلين كرو